meeshaan dhibba ka dhacay. Dhibka ka dhacay wuxuu yahay dad sacaba ayaa deganaa, in badan arniyo badan deganaa, ku soo dhaqmay culimo iyo caamaba lahaa. Dadkii nuucaas ahaa oo qabiilka ahaa oo deganaa, oo dad in badan waxa weeye soo rafaaday ahaa, dagaal ba'an oo aysan ku talagelin baa qabsaday, oo ay waddo dowladda uu goorgoor madaxda u yahay, oo galmudug iyo midda federaalkuba intuba ay wadaan ciidamo ka kooban ayaa ku soo duulay. Waa baabi'iyeen dadkii, xasuuq foolxun bay u geysteen. Qalabkii loogu talagalay shabaab in lagu weeraro oo magaalada gobolka dhuusamareebeed daafaheeda iyadoo shabaab degan yahay aan cid u jeedaahi jirin ayaa lagu soo weeraray dadkii shacabka ahaa oo deegaankaas ahaa, oo baabuurtaasi baabuurtii tignikada aheyd oo beebe cabdibilayaal intuba ay ka mid yihiin, ood haddana arki kartaan baabuurtaas oo baabuurtii waxa weeye dowladda federaalka la siiyey ah, oo cabdibilayaashu ugu horeeyaan beebeegu ka mid yahay, oo turkigu bixiyey, shabaabkana loogu talagalay dadkii shacabka ahaa baa lagu gumaaday. Qoorqoor baa madaxu ah, isagaa soo diray, abaabulka isagaa wata. Waxaan baabuurkiisi haddaanu haynaa axmed qoorqoor, kii uu lahaa baanu haynaa, kii beebeeg ahaa oo madaxtooyada qoorqoor iska lahaa baanu haynaa. Waxaanu doonaynaa ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, waxaanu ka codsanaynaa dadka rayidka oo la baabi'inayo, haddii lagu ogyahay oo loo soo hubeeyey dadka rayidka iyo dadka shacabka in tignikada iyo qalabka lagu baabi'iyo hana loo sheego. Waxaanu u dul qaadan karna ma ahan haddii aysan ahayn ciidamada dhibwadaha ah oo dadkii baabi'iyey oo xasuuqa foosha xun u geystay oo qalabkiina qayb ka furtay, meydkii ba'anna meeshaas waxa weeye dadkii u geystay, inala ka qabtaanu doonaynaa. Haddii la waayana in naloo soo gudbiyaan rabnaa codkaas oo la yidhaahdo waxa weeye, iyadoo dowladda ay ka madax banaayeen la yidhaahdo raggaa iska qabto. Bohol gobolka Galgaduud buu ka mid yahay, 35 kilomitir bay u jirtaa gobolka Dhuusamareeb oo waqooyi ka jirta. Wax dhiba iyo wax dagaalahi kama jirin, dadkii deegaanka u dhashay baa intaa deganaa, dowladdaana ku soo duusho xasuuqa dadka ugu geysatay. Ra'iisul wasaaraha waxaanu u diraynaa ciidanka dowladda shaatigeeda huwan oo tignikadii shabaab loogu talagalay ku soo duulay dadkii deegaanka deganaana xasuuqa ugu geystay, inuu inaga qabto oo si degdegana loo kaga qabto. Waa waxaanu u adkaysan weynay ayaan ka doonaynaa. Haddii cid qabanaysa aysan jirin, na waxa weeye naloo soo gudbiyo la yidhaahdo waa madax bannaan yihiin nimankaas. Sanadka ciidanka watay waa General Macsuud Mascuud, isaga amarkaa watay. Xabaddaasoon bilaaban baanu la hadalay, naga jooji baan niri, wax dhibaata ahi nagama dhexeeyaan, dad shacabaan nahay, haddii aad hadal u baahan tahana waa idinla hadlaynaa. Adeer hadal looguma talagelin buu yidhi, awood milatari bay bahashaani tagtay, ayadaana laydinku maquuninayaa. War hadda waxaanu galabsannay, haddii ay jiraan soo bandhiga waa idinkala hadlaynaahe. Ma jirtuu yidhi shacabka in la rabeeyo ka horeysa oo isa deegaanka dhaqdhaqaa ka samayn, sidii buu noogu soo duulay. Ilaahayna hadda gacantan waa naga guuleeyey, qalabkiisiina waanu haynaa, dowladdaanna u haynaa. Waxaan doonaynaa in nalaka qabto ciidamadaas sida amar la'aanta noo baabiyey. Bashiir Carab, taliyaha ururka Gorgor, wax hadala uu naga hoos qaaday ma jiraan. Horey baanu ula hadallay, dagaalladoon dhicin, xasuuqaanoon dhicin, iyadoon qof ku dhintay jirin ayaanu la hadallay. Hanala ka joojiyaan iri dhibaato mid kaleyto uma dulqaada karo. Mid qabiil baa dadku ku soo naaftay, mid shabaab baa lagu naaftay. Dhibaatoo dhan waxa weeye waana soo baabi'isay, naga daaya markii aanu nirina cid nooga jawaabtay ma jirto. Saraakiisha ciidanka wadataana burburka iyo dhibka noo geysatay in lagu dalacsiinayo aanu ognahay. Haddana waxa weeye haddii aan lagu dalacsiinayn ra'iisul wasaaraha waa nala hadli lahaa. Wax codsiinaa oo aan ka haynaahi ma jiraan. Wasiirada xildhibaanada wax cod ahoon ka haynaahi ma jiraan. Waxaanu u aragnay arrintaas arrin soo xiriirta oo ilaa waxa weeye heer ra'iisul wasaare soo xiriirta inay tahay baanu u haysanaa. Aad iyo aad baanu u doonaynaa in nalala hadlo
وحي عدنا أنو كلا جدك شنو هالبا أنو كنا هاي هذا الماء ناديدين جارهان رئيس الوزراء هاي أنو دوني اسمع الودي واحد أوليسي عندما ذا أرسلنا الجماعة واحد أونسي رجال أنا أوليسي أرسلنا واحد أونكو ولا شيء سلقة عندما أرسلنا الجماعة يا دوان سجل يا سلقة واحد لوسو دوي دونا لكن ساعات كايا أتى إيه سو دويان واحد ناس وعند بيت كم محمد قصلا هي أيه كورا ما أنت درن كذا ما شاء الله سكع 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 عمره ما شفت ما ضي أيه عطر هذا اللي تبيه أيه بنك الشباب اللي جفر أيه الشعب كان يسدوا وين يا علماء اصلا يا جماعه اي شعبك يا حبل الوريد يا على ذي بدك شعبك يا صليق اللي قاعد لله يا هاي سي أسر وين ولا ده يا هاي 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 يا ايه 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 ايه